kulan ay isugu yimaadeen waxgaradka dhalinyarada iyo nabadoonada beesha Bariise Cali Yaale ee Mataan Cabdulleh ayaa maanta lagu xaqiijiyay in nabadoon Muuse Xuseen Xasan Geedi Abto uu yahay nabadoonka guud ee beesha kaasi oo ay hore u calaamaysareen nabadoonada iyo odayaasha beesha sidoo kale kulanka waxaa goobjoog ka ahaa senatorka guud ee beesha Sheekh Muude Gacal madasha waxaa ka hadlay qaar ka mid ah nabadoonada ka soo qayb galay kulanka ana gootob caliyaala biriga nabadoonka in ugu sare ah ma fadho nabadoonka warkiisa anaga oo aysan nabadoonka wuxuu la duubay Muuse Xuseen Xasan Geedi Abto atum caliyaalo loo duubay Xuseen Xasan Geedi Abto iyo Sheekh Muude Gacal ana tub caliyaalo iyo Xuseen Cali Axmed loogu taga waana ayideen unukana waa aysanay qof kale oo garaafay namale ninka galo raacsanay iimaanka Allaah galsho ninka tafaraaru kale wada iimaanka Allaah galsho madaxdayne iyo siyaasiyiintayne iyo aqyaartayne iyo dadkii aan ka amar qaado jirno dhan way fadhiyaan waxaanu sheegaynaa sandaladii Xasan Geedi Abto inaa hore u duubnay maantana ay ahayd caleemasaar ee caleemasaarnay laguna kala raaricin annagoo ah tub caliyaale haddana ah haddana Bariise Mataan caaradiisii dugu noogu weynay waa fadhiyaa waa Sheekh Muude Gacal hadalka uu dhahay nin beenta waa dhihi karo Bariise ma jiro waa ku duubanahay hal doolma degta diga geel duurkay ku kala daadataa hal doolma degta diga geel duurkay ku kala daadataa mid kale waxaa ku xijinaa waa duubnay duubni kala hay nin duranyowna la dulayna wale hore loo caleema saaray Muuse Xuseen oo hore loo duubay Muuse Xuseen Xasan Geedi had abtow haddana odayaasha Bariise Mataan kuwa ugu dambeeyay ee ayideen adeer Sheekh Muude Gacal nabadoonaday kale waxay oo dhan waa ayideen waxa la sheegayo oo baladka la wareejayna waa been iyo barbagaan nabadoon Muuse Xuseen Xasan Geedi Bariise Mataan tub caliyaala ka nabadoona الحمد لله شكرا رب العالمين الله نغو ساعدو الله نغو ساعدو الله ويني الله ويني ان مخو هاي جوجل شرف له جوجل عاقبه له جوجل ماركتي ان مدحديني سناتر كيني او وين هي فديو ايا اسكو نيمد الحمد لله رب العالمين تاريخ ده حسن جدي ابتو مد ماشي كدو ما اهن حسن جدي ابتو iyo Sheikh Daud Culusow ayaa wqooy joogi jiray koofurna waxaa joogay Xasan Geedi Abto taariikhda Abgal Ismaan haddoo Ilaahay ku run labadaas oday ayaa haay jireen marka taariikhdaas ninkii u joogo in maaragtay in la xariiriyo oo maaragtay in muxuu ahaay la xariiriyo mid meesha ku jirto ma ahan haddoo Ilaahay ku run yahay Muuse Xuseen Xasan Geedi waa ninkii maaragtay la doortay kursiga Ilaahay maaragtay in nabad iyo caafimaad oo ku dhameysto Ilaahay siiyo aniga oo Cali Ciise Maxamuud oo Bariise Caliyaale ayihiisa iyo arintii arimankiisa iyo taladiisa ragay ka go'eysay waa fadhaa galabta meeshaan u fadhaa nimankan kale oo luuqyaha iyo hoteelada inay wax ku jajuuban rabaan ha ka waan toobaano xoolaha ayay dhumin lacagaha ayay iskaaga dheelin lacagtooda macaawin ayay ka dhigin waxaan dhihi lahay tolka nimankii laga dambeeyay jira ka dambeeyaano hadday fowdo wadaan inay wax ku dheelan rabaan may geeyayaan iyo heerkay nabadoon u naqanayaan iyo heerkay wax dhihi rabaan iyo heerkay wax u dhiiban rabaan ayay u taala annaka dadkan daba joogi jirna waana kana waana daba joognaa kulanka waxaa ka hadlay nabadoonka la caleema saaray ee maanta la xaqiijiyay ee beesha Bariise Cali Yaale ee Mataan Cabdulleh nabadoon Muuse Xuseen Xasan Geedi Abto gabagabadii munaasabadda waxaa soo xiray senatorka guud ee beesha Sheekh Muude Gacal Muuse Xuseen Xasan Geedi Abto oo lay duubay horena lay duubay maantana rogaal celis ah oo masar lamaad ah oo senatorkaygii Sheekh Muude Gacal reediga fadhiyo senatorkayni Xuseen Cali Axmedna og yahay Xuseen Xasan Geedina aniga oo dhalo og yahay aqyaarta kaloo horan u joogu jirta haddana joogto
وكم هسينيين وكم هسينيين وحي بربغان ده ودنا وعواي إيمانك الله قلشان لأن هاي وعوال عليهين حوغو أيغان هايس حسليان وعن لأن هايس عسانو وحان حواي درجة ده واسك سود بات تميد ماهان اسم ده بس وعطي والا اسك دي والا اسك ييلا ماهان اسك ده بأرض ماه هذا غيرتي هرقو وحكا لك جرسي جوكتو أيغان رالي كويهين وحال الربا ذاتك معنا ملها برابغاني سهة تيئ يمر والبكوها يحكى الجوغان وأن ليها نقول بالله التوفيق وعن ما أنت يسوكر نميد إن كابا قبيل لدوبو أني ذاتك الأوضياء شاء وماش هادة فردية وذوق وديان هاي والله إلا سوها اللي حمر اللي إلا سوها اللي ذاتك لا إلا سوها اللي نينك كابا قبيل كبيرك وآه بريسة متان موسى حسين حسن جيد أبتو موسى حسين حسن جيد واحد وأنا نيك هركتي قفر ليها أنا وكيلي وحنا هاي هو يلسو هاللين أنا أنا واقع بلي دتك حمر كي حمر هذا جيراننا أنت أسان وفراء يوجاد على يالا دكان دتك يدي بدا وأنا نيك كان كابهين واحد أنا جيد أبتو واحد ودتك حق ولا هاي حسن جيد أبتو كسو جيلا مركا وركا واقع زكريا أحمد موسى تي في قشبة الله مقدشو.